maanta oo kale 3dii bishii December ee sanadkii 2009 hoteelka Shamow ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa xil dhuhur ah oo ay hoteelka ka socotay xaflad qalin jabin ah ka dhacay qarax weyn kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac hoteelka ayaa waxa ka socotay munaasabada qalin jabinta ardaydii dufcadii 2aad ee jaamacadda Banaadir kuwaas oo bartay culuumta kala duwan ee laga dhigto jaamacadaasi waxaan goobta ku sugnaa arday, macallimiin, waalidiin, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Jawigu waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan, ardaydu waxa ay ku labisnaayeen dharka lagu yaqaan dadka ka aflaxaya waxbarashada jaamacadeed ee shahaadada lagu doonsiinayo. Dadkii ku sugnaa goobta waxay ahaayeen kuwo dhageysanaya khudbadaha ay jeedinayeen qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha. Mar qura waxa isbedelay jawigii ku dhahnaa farxadda, waxaana la maqlay qarax aad u weyn oo gilgilay hoteelka. Jawiga ayaana waxa uu noqday mid isku bedelay murugo. Qaraxii ka dhacay hoteelka waxa uu galaaftay dad badan oo ay ku jireen 3 wasiir oo mar qura goobta ku nafbaxay, kuwaas oo kala ahaa Qamar Aadan Cali, wasiirkii caafimaadka, Maxamed Cabdillaahi Waayeel, wasiirkii waxbarashada, iyo Professor Ibraahim Xasan Cadow, iyadoo ay ku geeriyoodeen dhakhaatiir uu ka mid ahaa Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid. Sidoo kale qaraxa waxa ay ku geeriyooday arday, waalidiin, iyo wariyaal ku sugnaa goobta munaasabaddu ay ka dhacaysay. Qaraxaasi oo sababay dhimashada 30 qof. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badnaa ee abdi soo maray Soomaaliya, maadaama la qirxiyey munaasabad ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas lagu hoobtay ee ka dhacay hoteelka Shamow ee ku yaala magaalada Muqdisho. Isxaaq Cukaashe, CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121